waatahay dawadayaal waxa halkan igu la sugan gabadh magaceeda la yiraahdo Fatxi Cabdi ee Fatxi marka hore aad ayaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka sanadka cusub loogu dabaal degayo aan adiguna caawa ma badi caasha qad inaan naga waraabinaysa mise wax kale aad noo haysa may walaal caasha qaan ban dhinac anigana dhinac ka sii raacinaya walaal dhammaan waxaan salaamayaa fanaaniinta qaaliga meesha isugu timaaday waxaan salaamayaa shacab weynaha meesha ku sugan walaal dhammaan umada soomaaliyeed meel kasoo joogta waxaan leeyahay happy new year ilaahay sanadkan kii barwaaqo laga helay inooga dhigo ahay Fatxi caawa maxaad noo wadaa heestan noo wada magaceed xubiga imada ayaa la dhahaa walaal heestan waxaa iska le abwaan qaaliya aniga agtida qaaliga abwaanka daada yara baan daariyey laxanka waxaa ku laaday walaal cabdulaahi hidleerin la dhahaa halkan aad uga salaamayo muusigana waa mawlid xasan aad ayaan wada salaamaynaa mas-uuliyiintaasi heesta iskugu tagtay iyo weliba gabadha qurufta badan la agteeda fadhida ee masraxa ay noo ruxi doonta Fatxi Cabdi iyo heestaasi ay caawa sanadka cusub inoogu dabaal degayso ayaanu kala baxayaa iyo masraxa ayay mamaasinta walaalti miraadi aan aadan ku salaamaya waan kaa qaaday xabiibtii Yeah.
wadaad soo